wafdiga ballaadhan ee uu horkacayay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay ka dhex muuqatay agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga Soomaaliland Deeqa Yuusuf ayaa xadhigga ka jaray waddo afar haada oo laga hirgeliyay gudaha magaalada Gabiley. Sidaad horeba uga soo jartay laba waddo oo labaduba ay yihiin mashaariicihii 2018-ka ay gobolka degmooyinkiisa kala duwan iyo tuulooyinkiisa ay ka hirgelisay dowladda hoose degmada Gabiley. Waddo hal kilomitir ah oo markii ugu horreysay taariikhda aroosiga aan u samaynay, adiguna aad nasiib u heshay inaad noqoto madaxweynihii u horreeyey ee carabsiya degmada xiisaadka xadhigga uga jara, iyo halkan aynu joogno oo ah waddadii labaad ee afar haad ee magaalada Gabiley dhexdeeda aanu ka samayno. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Star TV, gobolka cagaaran ee